maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukunno isku mid ah ku riday darawalle lagu eedeeyay inaan liisan lahaa kuwadeen baabuurta. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa halkaasi ka shaaciyay dabiga lagu haysto darawalladan. Sidoo kale waxa uu goobta ka sheegay waxa ay maxkamadda degmada Hargeysa ku xukuntay. Maxkamadda degmada Hargeysa xukunka maxkamadda degmada dambiilayaal Axmed Maxamuud Jaamac ina Khadiijo Cismaan oo da'diisu ay tahay 10 jir, dambiile Cali Maxamed Yaasiin ina Caasho Koosaar oo da'diisu tahay 24 jir, dambiile Maxamed Yuusuf Axmed ina Seyna Muuse oo da'diisu tahay 28 jir, Rashiid Cali Kaariye ina Xaliime Cabdi oo da'diisu tahay 10 jir, Abokor Cabdi Maxamed ina Sahre Muuse oo da'diisu tahay 17 jir, Maxamuud Maxamed Axmed ina Hinde Xuseen oo da'diisu 10 jir tahay, Axmed Maxamed Yuusuf ina Milko Daahir oo da'diisu tahay 7 jir, Cabdi Xakiin Maxamed Jaamac ina Deeqo Maxamed oo da'diisu tahay 4 jir, Geedi Cabdillaahi Cabdi ina Arda Carab oo da'diisu tahay 25 jir, kuwaas oo si wada jira ugu gafay qodobka 57 ama 57 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka oo lala akhriyo qodobka 17-aad ee xeerka ciqaabta guud. Midkiiba waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xadhig ah iyo min 1 milyan oo ganaax ah. 2, tani waa abaalmarin dembiilayaal caadaystay inay liisan la'aan ku wadaan gaadiidka loogu adeego dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa si baabuurta loo yaqaano minibuska ama caasiga, kuwaas oo ay ka hor qirteen maxkamadda inay dadweynaha ku qaadayeen magaalada Hargeysa ka dhex goosha. Haddaba waxa ay khatar ku yihiin naftooda, nafta dadweynaha iyo hantida dadweynaha ku nool dhammaan Somaliland, waxaana loo abaalmariyey mar labaad ciddii liisan la'aan ku kaxaysa gaadiidka dhammaan ka goosha ama u adeega dadweynaha in sidan loo abaalmarinayo weliba, iyo si ka sii adag oo ganaaxna loo kordhin doono, xadhigana loo kordhin doono ciddii mar dambe falkan oo kale ku kacda. Waxaa kaloo tiri dawow tahay naftooda iyo dhammaan wadayaasha gaadiidka ee magaalada Hargeysa liisan la'aanta ama Somaliland-ba ku wada si ay wax ugu qaataan. 3, xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 70-79-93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 -
جنيه ودوين كل الآخر يغضب ككوبية تضبعتنات الحير كعقاب تجود أفر حكم كان وحاول دقن قال يا مانتا وأي بيشو تهاي أما لو قدر واقعي صدق كبيش الكواد لما كون يتضبيه طبعا شن رفعان أي حكم كان وقفرا يجوا ولا بقراءة هدي أنا كوكان عصنين سلوا إلى ليو دقن كعدالة درع كلا وحى يجونا محكمة دقمدة هركيسة كسجنا سراكيل سرسرا أو كترسن عيد مدى نبت قلية ودويكا كواسي أو مركي محكمة صورة ما تي أفاف كهراء محكمة دا ورفديان كا كلا هاللي تليا دباتة بدن أيا طبعا ديكاي ستي ليسلا كادرا ورلادا تليه باريغا دين عترافي كدنا واتاي أن دوري تلك بي أركان أو كلا إذو كلا دا هاي مركا ديكتان سيدا قابكا دوكا هاللي كرتان دور آد وقيمة بطن بي كلا دا هاي ودوميا محكمة دقمدة عبد الرشيد محمد حرس آد ومعتسين هاي وحانو ملاينا يا إنا داتكو كو تاميلا قالان دوران حكم كاو مان تخدي واي سعونيسا وحابين يا مالنا وان وضينا وانا قو فلين انا عمر كتاليا عيدان كا وهوري دقنين وقود دقاي تروالين تا هاد ايا هابين هوسا سوي سعونيسا وانا فلين انا وانا وحتوك تنو نقنايا سيكستا يا هاتبا عيدا مدى نبت قليا دا ودويكا يا شاقين اي عرطاني تاي الريوين ووحوين كتاري دو تصداي شاقين شلال كبابورتا اي مدويكي ودبيي كدعيي سمالان